maalin wanaagsan akhyaarta wada inaga dhageysanaysa waa markii barnaamijkeenii caawiyay caalamka wararka ugu door karo waxa kamida gabar Soomaaliyeed oo wiilkan video ka heesay ugu hanjabaysay inay ku soo faafin doonto baraha bulshada saacadaha soo socdo in aad tahay wiilka 10 sano video laga hayo gabdhaha kaayeen haa warun gabdhaha meeqa amal waa tiradooda in gabdhaha video sheegay horta tirada ka batan ilaa 22 dhowr ah maxaa video gaaga markaa sababta loo qaybiyay maxaa waya gaarsiyay fiidiyowiga waxa loo qaybiyay telegram ka facebook ka tiktok meel walba dhigay haddii gabdhaas qaar kood ka mid ah fiidiyowiga arkay markay ku arkaan si ku salaamaan noo mar horta kuwa qaar ima salaamaan saana ugu dhahan ba markay wadada ugu arkaan waxa ma saas weer ha fiidiyow 2019 kii soo qurxiyay waagan yara ay soo daawadeen yaani update ku cusub subaalkii isku bedelay ma socdaan adii update ka cusub markaa jirka koro meesha uu koreys ha sanad ka dambeeyay fiidiyowash la yeekeen oo si tir badaneen hadda sanad ugu dambeeyay fiidiyow laga keenay ayaga markii ma wiil markay gacanta staagayaan way arkeen ma ku aan arkin waa ku gacanta taagay ku aan arkin waxa maxay ku dhaanada had mar ku waasaan igu waan oo ka duwa korto xag uu weynaan aad iyo aad dafanti marka maxaa shacab Soomaaliyeed ku codsanay shacabka Soomaaliyeed waxa ku codsanay fiidiyowash laga faafinayo aniga oo baraha bulshada dhigayo in la iga joojiyo raba aan dadkan faafinayna waxa waa akhri aduuna waa haysta adduunyada ee qof qoraalka inay ceebta faafisidna lama ahan teeda kale dadkan aniga i faafinayo oo meelo walba dhigaya ana waxa u sheegay raba inay meel walba oo la mi googlaa hata ku jira wax weyn hada maambaani ceebta ila wada jaan ha hay maalor la wiil isku direys maxay iska wadaa la wiil fiidiyowga isku direys gabdha waa faahmaan in fiidiyowga isku diran wiilishan isku diran no arinta way soo gaartay labada wiil hada qabta madaxa kaga istaaga marka su-aashu ku dambeeyay kuwaydiina waxa horta gabadha waa laga roonaadaa adduunyada ku qabsan laga akhraafin ma akhri ma afir dadka xumaantooda faafinaya maalin walba sax qabiilkooda mashaakirta ma qabiilkooda mashaakiyay waa abdurrataas